marka laga hadlayo xilliyada doorashada siyaasiyiintu waxay doonaan bay yidhaahdaan sababtoo ah waa niman doonaya inay kursiga gaadhaan laakiin cidda doonaya la doonaya inay faafreebaan ilaaliyaan dhagaha bulshada reer Soomaaliland hooyada miskiinada ah ilaaliyaan inaan laga faa'iidaysan duruufteeda innaga weeyaan saaxiibada reer Soomaaliland maanta waxaynu ognahay waxaynu galnay xaalad xasaasiya oo ah xaalad doorasho dalku wuxuu aaday doorasho arrintaasi waxay abuurtaa inay kiciso cadiifada dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee siyaasiyiintu ay ku dul dagaalamayaan codkana ka doonayaan sixir barar baa jira arrimo badan baa jira siyaasiyiintu mas-uuliyad aada iskama saaraan waxaas laakiin markay kursiga isku haystaan unbay dadka xasuustaan ee mid waliba dantiisa uu doonaya inuu halkaa gaadho innaga waxayna saaran inaynu xasuusanno ogaanno ku dabagalno duruufta hooyada miskiinada ah ee fadhida suuqa hargeysa ee sixir bararka ku kacay ee caanaha iibisa ee toddobada caruurta jaamacadda kaga saarta qaarna iskuullada ugu dhigtaan hargeysa oo qura maaha laakiin tusaalean usoo qaadanayaa marka waxaan doonaynaa innagu inaynu hooyadaas iyo siyaasiga kursiga doonaya isgaadhsiinno si ay danteeda uga aragto go-aanna u gaadho oo ay ciddii codka siinayso go-aan uga gaadho iyadoo aan u eegayn inay haybteeda uu yahay waxaa jira marka laga hadlayo xilliyada doorashada siyaasiyiintu waxay doonaan bay yidhaahdaan sababtoo ah waa niman doonaya inay kursiga gaadhaan laakiin cidda doonaya la doonaya inay faafreebaan ilaaliyaan dhagaha bulshada reer Soomaaliland hooyada miskiinada ah ilaaliyaan inaan laga faa'iidaysan duruufteeda innaga weeyaan marka waxaan doonayaa inaad doorkaa qaadataan saxaafadda reer Soomaaliland duruufo kala duwan bay soo martay xeerkii saxaafadda 14 sano saxaafadda reer Soomaaliland baryaysa oo ilaada bal aanu yeelanno xeerna xidha ilaahay xamdigii imka meel fiican buu marayaa golaha wasiiradu hor yaalla waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan intaan doorashada la gaadhin golaha wakiilada la keeni doono maxamuud xaashi iyo urur siyaasadeedka ka ah waxaa loo tiriyaa in golaha wakiilada ay qayb muhiima ka yihiin marka la isjiijiidanayo arrimaha siyaasadda la isku hayana waxaynu aragnay iyagoo door muhiima qaadanaya waxaanu leenahay xeerkii saxaafadda baarlamaankaanu keenaynaay doorkiina aanu aragnay arrinta dhexdhexaadnimada saxaafadda waxaa lagu soo celiyaa saxaafaddu waa mindi laba afle arrinkaas waa been saxafigu waa mihnad leh mihnadluhu wuxuu la mid lahay mihnadlayaasha caafimaadka oo kale ninka dhakhtarka ah intuu irbad kugu mudo ku sun ah kuma dhaco inuu yidhaahdo waa mindi laba afle irbadaydu oo tii suntahaydna way taallaa tii dawada haydna way taallaa saxafiguna waa saas oo kale haddii laydinku celceliyo laydinku yidhaahdo mindi laba aflaatihiin waxaa dhici doonta in afka kalena cid kale ka faa'iidaysato marka mihnadlayaal baynu nahay itigis baynu leenahay anshax baynu leenahay kaasayna hagaya afkeennu waa ka wanaagsan ee itigiska raacaya ee xeerarka raacaya ee shuruucda caalamiga iyo ta waddanka u taala labadaba raacaya waxaan ilaalinaynaa dhexdhexaadnimada waxaanu ilaalinaynaa sidaanu mid kasta aanu siyaasadiisa usoo bandhig lahayn waxaanu ilaalinaynaa inaanan midna u eexan waxaanu ilaalinaynaa inaanan midna intaanu barahayaga ka buuxino midna aanu eex sheegan saaxiibadayna waxaa rajaynayaa inay ilaalin doonaan marka intaa laga yimaado urur siyaasadeedka ka ah dardaaranka saxaafadda marka laga yimaado de waxaan ku dardaarayaa hablaha wax fiican ha la siiyo oo caawa maanta casuumaddan waxay idin hablo badan ka muuqdaan oo hogaamiyaashii ururka ahaa oo xataa inantii xogayaha idin lasoo kaxeeyahay halkaasaan goorahaan dhan yara fadhiyo xasraatalo inantii maindhahaagan qabanaynin marka waxaan leeyahay hablahana door fiican siiya aad iyo aad baad mahadsantihiin macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somaliland garaac xidig 225 afar gees kadib dooro zero oo ah xidhmada casriga ay keenaan waxaa kale oo biribirkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees kadibna dooranaya number 1 kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah